aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Runtii waan idinkaga mahadcelinaynaa, Columbusna waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta iyo sida martida loo maartay soo dhaweeyey. Aad bay ugu horeysaa wayna ku mahadsanyihin reer Columbus. Mahadcelin iyo salaanka bacdi, waxaynu caawa halkaan iskugu nimid oonu ku soo dhaweynaynaa kuna maamuusaynaa walaalkeen wasiiri ku-xigeenka amniga qaranka Soomaaliyeed mudane Xildhibaan wasiir Cabdinaasir Siciid Muuse. Xafladdu way noo furan tahay, waana bilaabanaynaa. Waxaan rabaa intaanan xafladda gudagelinin inaan wax yar idin kormaro shuruucda xafladda. Waxaan ka codsanayaa marka hore qof kasta oo halkan yimaado oo hadlaya waqtiga inuu noo soo koobo, sababtoo ah waad ogeydeen xilligii aan rabin inaan bilaabano 23 daqiiqo ayaan dib uga dhacnay, anakeenaga go-aanta 23 daqiiqo. Marka waqtiga si aan u koobano, waxaan u baahanahay qof kasta inuusan ka badanin qadar 3 daqiiqa, qof kastana mawduuci loogu talagalay inuusan u ka bixinin. Kabacdi markay marti sharafta iyo dadka soo dhaweynaya wasiirku ay hadlaan, wasiirka ayaa nala hadli doona. Markii uu nala hadlay, kabacdina su-aalo ayaa la weydiin doonaa. Miis kasta oo aad ku fadhidaan waxaa yaalla warqado, warqadaha lacag baa laiskaga rabaa. Su-aalo ma lagu qoray? Dad baan baaqo su-aalo lagu qoray, lacag baa laiskaga rabaa. Amniga lagu taageero, diyaar ma u tihiin? Dadku diyaar uma aha, bas ayaa lacagta waa idinka dhaafiyaa. Su-aalaha ku qoranaysaan, su-aalo diyaar ma u tihiin? Okay, okaasaa, bas ayaa lacagta waa idinka dhaafnay, su-aalo noogu qoro marka. Su-aalahaan rabaa marka inaan idinka sii afeefto. Fadlan, wasiirku waa wasiirka amniga, madaxweynihii maaha, prime ministerkii maaha, gudoomihii baarlamaanka maaha, ku-xigeenkiisi maaha, wasiirkii gaashaandhigana maaha. Su-aalahaagu amniga ha quseeyaan. Haddii markaa aad la timaado dhahdee waa labada golo baarlamaan u wada shaqeyn waayeen, jawaabteeda anaa kusiinaya soo kusiin maayo. Daa macnaheedu waxa weeye asaga ma qusayso. Ciddii jawaab kusiisana cid kastaa kusiin karta. Mar haddaadi qofkii su-aasha ay quseysay aad weydiinin, qof kastaa jawaabta kusiin kara. Yaysan dheerar badnaan oo 20 page hadda ii keentid, waqti aan ku akhriya iyadana ma hayo. Ha ka muuqdo ixtiraam iyo waxa la dhaho maamuuska ama habraaca qofka su-aasha madaxa su-aal loo weydiiyo. Intaasi waxay iga ahayd afeef. Mar labaad ayaan idiin mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo makarafoonka Sheikh Horseed Cayni oo ka mid ah culummada gobolkaani oo ahaayo kuwooda ugu firfircoon. Isagu wuxuu igu yiri waxaad igu yartaa straight iman, laakiin anigu sheekhayga weeye. Soo dhawow. بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وبعد ان شاء الله صدح دقيقه كبدن ما قادنيو مركه كواد وحان امهد علينيا ولا لا حفلتن قروح بدن سو اغاسمي ان جهدي اوو بدن كو بخيي كدبنا وحان سو دوينيا ولالكن مسؤولكا مدخدينا اي نو يمد لبا قودو باربا سي دقسر ان شاء الله اسو دول تاغو وا اهميهدا مدنمدو اي ليدهي اي اهميهدا امنيغو ليه انت بدن مدنمدا انت ان لغا حدل waxa jira shay prerequisite oo ka horeeya oo inta badan aan ilowno. Hadii uusan jirina midnimo aanay iimaanin, waxa weeyaan quluubta in la sifeeyo, waxa la yiraahdaa purification of the heart. Sidaa darteed bay diinteen waxayna baraysaa axwaasheena iyo amnigeena iyo horumarkeenaba inay ku xiran tahay qalbiga oon wanaajino. Sidaa darteed buu rasuulku sallallahu calayhi wasalam in an authentic xadiis wuxuu yiri waxaa jirta xubin jirkiina ka mida, idaa saluxad saluxa aljasadu kullahu wa idaa fasadad فسد الجسد كله الا وهي القلب او كما قال صلى الله عليه وسلم حاجه روحين جيركينا كاميدا هداد هاجاجسان احواشين وي هاجاجسمي بلشدين وي هاجاجسمي دمانتين واظهروا مريسان حدي لكن اد خربتان او عذردن حاسيدكا قبيالدا اسكو ديركا وحيابها بلشده كلا جاي اد كسفين ويدان ميل ما غارسان وانا قلبي كبير حدي مركه قلبي ان لا سفين مني ما تيمادو marka qodobkaas insha Allahu ta'ala inaan isdul taagan jacla oo maanta qof walba wixii ka dambeeya qalbiga aan nadiifino waana midu rasuulkeenu sallallahu alayhi wa sallam inoo dardaarmayo purification of our soul from the diseases of the heart. Qodobka labaadna waxa weeyaan ahmiyadda amniga, maadaama uu nala joogo mas-uul sare wasiirkeeni amniga Ilaahay subhanahu wa ta'ala
حافظي سقي دتك إن شاء الله تعالى حكمك إنه هي وحان ربا ولا ليال إنا إرا مثلا هدينو إغنو ودن كين الدولة تشوكتها الكدقين وحويا نبدي نلول إلهي نبدي نلول هاي نسيه هدي آد إكتو أمني قرآن كماركو كهد ليه وحوسكو حراغ هرو مركة إيا أمنيك سيدا درتت بلاهي وحويري الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف الله saved you and gave you security إلهي أمني بيدسيه because of the security هرو مر بعد هشين با قريش لغير معنيه وحوية أمني هداني تشيرين هرو مر ما إيمانيه مركا أمني ومر والبوحو هالبيقو يحي نولشين دادك فلسفة ده برتا أبراهام موسلو هداد هيرارك في ستركتر إكتو security ونمبر وان كدقية هدين انتهاسي تشيرين أمني وسن تشيرين هرو مر ما إيمانيه إنا غنوين أغنه ودن كينا لبكا أو دن إنا هيستوى أمني درسو ما هدي إلهي نمكا شياطين تشاب نغا قبتو الله بربرية أمين ده هدو دادك إلهي نغا قبتو ومدين ودن كينا ويكون نقون أمني نوينو هلينا مركا إن شاء الله تعالى وحان ربي لبضا قضب إلا كهدلو إن هرو مركا يأمني قونا إسكو حرينيهين وإلهي نقران كينا وقشيغي إنغنا من نما هدين ربنا قلوب تعان سفينو وحيابها بلشاد بربرية آن كسفينو وحان كسو قونا ندي يا مركا هداد إك تهستي هاد سعو تهستينا علنك بيج كهوري سومالي توسو توسو اسكو دير سادة دمانتيد من نما ذا كهد ليسا لكن بيج كوحيغا ee waxaan la ooyayo ilmadu iga qabanayso ikhtiyaar nin loo dido la adoon sadanahay wa security way ka hadlay so again even in our national anthem waxa isku xiran amniga iyo horumarka jazaakum allah khair wa salaam alaykum ad ii ad ayaad u mahadsantahay in shiiq qorseed cayni een waxaan u yeerayaa gudoomiyaha jaaliyada gobolkaani oo haya Soomaaliyeed een mudane xasan ali umar oo kuma dheer xasan dheere ee nusiyo xalfadana si official noogu furo asaguna uu kalmadda kaga aadan iyo jaaliyadaan balmahaan nahay oo warbixin uga siiyo ee wasiirkeena ku soo dhow xasan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaanteen inkastoo sheekhigu horeeyay intaas buu dhaafay marka ka daba geynayaa marka ugu horeysa waxaan anoo magaca ku hadlay jaaliyada soo dhaweynaya wasiirka xigeenka wasaaradda abniga Soomaaliyeed Cabdi Nasir oo marti inoo ah caawa Columbus noogu yimid Cabdi Nasir ma aha qofkii ugu horeeyay dawladda ka socda ama ka yimaada Soomaaliya mar walba wuxuu kulay waa kii ugu dambeeyay caawana la jooga waxaan rajaynaynaa inaan dhulgariir nagu dhicino koo badan noo yimaadaan mustaqbalka hadii Allah idmo waxaan rajaynaynaa wax weeyaan anagu Mareykan baan nahay Soomaalina waanu nahay waxaa leeyahay Mareykanku ninkii yiraahda 3 bilood baan joogayaa 33 sano joogaa in badan oo inaga mid ah oo tira waa laabanaynaa guriya ka dhisa xagga walina guriyahaas arkaynin sababtu waxa weeye nature-ka baa keenaya meeshan waxaa jirta islaan aan Soomaaliyaan isbaranay ba magaalada deganayd raalliga oo saddex daqiiqo may bahal inaan ku darsaa dheeraada marka deris baan ahayn ilmaheedi iyo reerkeedii kullu waa tageen ayadii baa tagtay oo soo naawtay tiri waa meesha ku soo gaartay 20 sano meendhow waa gubtay waa joog waa tir Soomaali oo waa soo laabtay waxaan kaloo fiiriyaa dad aan aqaanay aan arkay oo qof marka meeshaan meel laga maarmayo ma ahan sidaa daraaddeed meeshan qudheeda ha loo weelbanaysto inteena deganay aanu degno oon si fiican ugu wada noolaan xaggan ka hadlayna amniga tan baa important ma intaa marka lasoo dhaafo runtii marka la wasaaradda amniga kulligeen hal arrin baan xusuusanaynaa waa homeland security ba equivalent u tahay in America homeland security homeland security waxa weeye weyn ognahay waxay qabato hay-adaha hoos yimaada weyn ognahay waa hoos yimaada hay-adaha nabadgelyada oo dhan waddanka Mareykanka maxayna mas-uul ka tahay inay badbaadiso waddanka waddankana waa ku nimad qabnaa annagu the only thing aan contribution ka un samayn karo waxa weeye inaanu ilaahna u ducayno Soomaaliya sababtu waxa weeyaan dhibka Soomaaliya haystaa ma ahan shabaab oo keliya innagaa dhibaato isku ah kulligeen nin walbaana markhaati asaah ka ah culimadu iyada isdiidan qabaailadu ayaga isdiidan dowlad goboleedyadu ayaga isdiidan ninka Soomaaliga ahu isaga caasimadda Soomaaliya diidan oo caasimada kala jecel marka dhib anaa inagu isu geysan inaguma dhicin marka
aynu isudu aynu aan ilaahno Soomaali aanu duceyno anaguna aan isudu aynu si umadeen u hagaagto anuu saas baan qaba waa mid mid kale soo raacayna waxay tahay sheekhu wuxuu sheegay nabad iyo nolol anuu faan baan u ahay nabad iyo nolol dadka faanka u abaanahay maxaana ugu ahay qaar baa waxay doonaan ahay ugu mudeen laakiin ujeedada ugu weyn aan u ahay waxay tahay waxaan xusuustaa nin gabriliya Soomaaliya xukuma ma seexan jirin nin ilaag buu ah laakiin iga gaaban marka dhulkii soomaaliyeed buu hadba maalin meel ka degayaa kismaayuu tago wuxuu yiri waa laga soo duuba kilib isu leeyahay ugaas anaa soomaali u ah beledweynuu tegey garowuu tegey waxaan hadda layleeyahay dowlad goboleeda runtii marka badanaa isagaa dhisay waana qaabkii tigreegu ay u dhiseen dowladda Itoobiya oo loo kala qeybiyey ethnic governmentiska oo klaaniska bay soo qaadeen naqshadii soomaaliya keenen taas marka waxay inoo keentay in dowladdan marka ay noqotay balgabre inay eriday imaaraad ba xero meesha ka samaystay soomaali muqdisho ku lahaa xeradiina albaabka u xirtay anuu mainly security qudha securitygan jeclahayo maskaxda aada uga fakaraa dad soomaaliyeed ba waxay ku xireen liibiya caruur yaryar u tahriibtay dowladda waa soo keentay waa la keenay iiraan baa laga keenay meel walba laga keenay united nationka nin baa joogay xaalane baa la sameeyey waxaa qof soomaaliya kama shaqayn karo dowladda soomaalidu waxa weeyaan iska dhaaf wax kaletay kii ugu sarreeyey oo meel inta loo istaa yiri muqdisho isnaad soomaaliya soomaaliya isnaad muqdisho maalintii ku xigtay new york buu kusoo laabtay marka bini aadamku waxa u nool yahay waa hal arrin ogaada haddii lagu bajiyo aad baqdo dantaadaad sheegaysaa haddii been lagu sheego aad rumayso dantaadaad sheegaysaa haddii wax aad uga ad leedahay nin kale intuu kula farageliyo aad u daysid dantaadaad sheegaysaa sidaa daraaddeed dowladdan waxaan ku dhiirigelinayaa oon wasiirkana farayaa bini aadamku waxa xun maya hadduu yidhaahdo ilaahay baa taageera waxaa leedaa geesiga xaqale ilaahay baa la jira wax alla waxay doonaan bini aadamkaa sameeyo geesiga xaqale ilaahay baa la jira sidaa daraaddeed ummadda soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo waxay u baahan tahay soomaalinimo waxaan idinka codsanayaa halkaana way joognaa inaan wada shaqeyno waan codsanayna haddii ilaahay idmo waynu ognahay caawa haddii la dhihi lahaa dowlad goboleed shirkeed baa caawa jira inta islaan caawa calan kalar leh hugan lahayd meesha amahan lahayd waad ogaan lahaydan caawa wasiirkeenni baa noo yimid dad badan baad ku timaadeen intiina timid intii soo abaabushayeen aada iyo aad baa u mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aada baad u mahadsantahay gudoomiye xasan runtii waa gudoomiye wax badan oog muddo dheer kasoo shaqeynayay mudane wasiir gobolkani ohio magaalada columbusna muddo dheer deganaa markaana waxaan rabaa inaan u yeero oday kamida odayaasha magaaladani columbus ohio kuwooda ugu firfircoona kamid ah adeer ibraahim sheekeeye ibraahim sheekeeye muddo dheer ayuu isagana wadanka kasoo shaqeeyey intaadan dhalan ka hor wax u tartama aadhata ku dhammaystiri doone waa mahadsantihiin allahuma salli calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin ama bacd asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dadweynaha sharafta leh ee caawa kasoo qeyb galay xafladatan ay noo soo qaaqaabiyeen ee dhallinyarada iyo wiilashii gabdhaba aynu ku qaabilayno wasiirka ee noo yimid oo martida ee wasiir ku-xigeenka amniga aada iyo aada baan ugu faraxsanahay sidaad ugu soo qeyb gasheen waa nin dhallinyaro ah oo xil loo dhiibay weliba xilkii xilka loo dhiibay uu yahay mid muhim ah mid amniga ku saabsan oo habeen iyo maalinba in lasoo jeedo ay tahay in dadka la fiiriyo la dabagala ay tahay waa mas-uuliyad weyn marka ugu horeysa waana nin dhallinyaro ah bal waxaan leeyahay ilaahay ha kula garab galo arrintaas weyn mas-uuliyaddaas runtii hadalka ma badinayno waxa caawa aan u imid halka ama laygu casumay laba kelmadood inaan ka iraado laygu sharfay waa mahadsantihiin inaan soo dhaweyno wasiirka haddaanahay reer columbusna ee mataqaanaa qof kastoo naga mid eh ee caawa ama halka fadhiya ama shaashada ka daawanayo waa arrintaas waa arrin aada iyo aada loo baahan yahay in martida lasoo dhaweeyo sidaasna mudnaan lagu siiyo marka hadalka sii badi maayo wasiir soo dhawow waa magaaladaadii
dadkan ku soo dhaweeyeen waa dad had iyo jeer soo dhaweeya dadka martida ah ama masuul ha ahaadaano ama dad kale oo ma taqaana sharaf mudan ha ahaadaano intaba soo dhaweynta waa xaq waa la isku leeyahay hadda wixii war ee amba aan ma taqaana ii sheegay waxaan ka sugi doonaa wasiirka amniga marka nimba wax yar tanan ku soo gabagabeynaya waa ka bixiyaa nimba caana wiil dhalinyaraba caana keensaday meesha la yiraahdo gubadle oo xamar korkeysa waa lix waa 86 wiilka marka waa dhalinyaro waa xoog badan yahay waana energy yahay caanihii markay ka iibsadeen askarta baa la yiri waa lagu raafay waraaf waa muxuu yiri oo maqal wiilkay raafkan waa maxay wuxuu yiri raafkan waa askari baa tahay la yiri war aniga xoolaan ka soo baxo xoolaan ka soo tagay xoolihii baa ii taa yaani xeeradii iigu jira caanihii waa idii keenay inaan idinka iibsado dad badan oo u baahan in la raafay maad raaftiin ugu aniga iska kaydaysiin maya la yiri askari baa tahay la yiri waddanka difaaciisa wiilkii wuxuu yiri waa ooyey maxaad la ooyneysaa la yiri waxaan la ooynayaa uu yiri orodka igu jiro iyo taktika lay qabtay si sahal wax lay qabtay sida sahalka oo lay qabtay iyo orodka igu jiro ayaan la ooynayaa uu yiri marka nin geel qaad la yiraahdo oo askarta ugu orod badanaa la yiri barfa ka bal haddaad orod isku haysid wiilkii markuu dhaqaaqo wuxuu yiri sooma noqon kare dhiisha laysi war sooma noqon kare dhiisha laysi wiil dhiisha la qaadaa la yiri waa orday waa la qaba waaye hadda marka waxa leeyahay ma soo noqon kare hal arrimaan ku darsanayaa arrintaasu waxay tahay aan ku darsanayo inaan weydiiyo aan rabo wasiiro ma jirtaa rajo nimankan inkaarta ku dhacday oo lagana adkaa waaye ee nagu taagan oo dhilqa noqday ma jirtaa waan la wado oo la rabo bal in xaggana baratay xaggana bara la yiri in bal waan lagu dayo weli ma la bilaabay ma jirtaa waana ka baxay maasantii adi aad ayuu mahadsan yahay oda sheekeeye su-aashaas waxaa u maleynayaa su-aalahay ugu horeyn doontaa haddii ilahayd nooceen cirka waraf ma lagu dayay markaana waxaan rabaa inaan u yeero nin saaxiibkaya kamida dhalinyarada ay saabuunta dhacday ka cadaysay waa faracadde kusoo dhawow faracadde wuxuu kamid yahay dhalinyarada cuslaatay ee magaaladani Columbus Ohio kuwooda ugu firfircoon wax badan ka qabta waa suldaan waa maraan suldaan ugu yeeray wuxuu yiri dhalinyarada baad iga saaraysaa marka weli heerka suldaan ma gaarinin markuu weynaad u gaari doonaa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد سلامة الإسلام كانت لكم السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته برشودة قيبية دكا لدوان قولنا أقاسم سواء حفلة سواء أقاسم تي آدي آد بانو سودويني قولنا ميديا لفتو قدوا سودويني كسوا قيب قراياش قودهان آدي آد باد مهتزنتي hadalka la soo gaabiyay la yiraahdo marka laba kelmadood ka badan maaya haddii aad laydu waxaan soo dhaweyneynaa Cabdinaasir ku soo dhawow qalbi furan dhego furan indho furan weji furan oo Columbus reer Columbus ah dadkan halka fadhiya waa reer Columbus waana bulshada aan maqlaynaya inay uyimaadeen aragtidaada iyo aqoontaada iyo inay ku bartaan wixii aada u sideen aad u soo gudbisid marka Columbus ku soo dhawow intaa waxaan uga gudbayaa sii badin maaye waxaan aqoonsanahay oo qalbigeyga laabtayda iyo maskaxdeedaba ku jira waxa weeye anigu nimaan aqaano waxba la igama sheego san waan aqaanahay nimaana aqoonna waxba la igama sheego san maba aqaan waa fikirka aan qabo marka wasiir ku xigeenka de nimaan aqaana maaha marka waxaana ka sheegi maayo waxaana u sheegi maayo
مرقى وحبا مشيق ماي ماي يسمى باقاني نما ناقو وحبا مشيقو وحويا مرقى هدين لوايو عدالة هدين لوايو نمد لما هيريو نولو اللي هيري ماي نمد يو نولو الهدية اتلايدين اتلاب حدين عدالت كدري ويدان نمد يو نولو المجرد وافك باركسة ويحاق المشاكنا لكن وإن نمد يو اللي هيرا عدالت اللي هيرا مركز نمد يو نيسا نولو شين يو نيسا وان انت اي ايدين اوغيسين ايا كوا ايدين بربورين ايا ايدين مجحابين ايا اميش اوهن ايدو كوا دا انت ايدين يير ايا قرمات كسوا خبر نيسان وحي انا قاري الى ايو حلق بربوركي مالي توينو بلو دي ايا مانتا انت كدحل تا خلق اسن كو قنانا دي فرع الدو واحد تري وزير كما قانو اسمانا نقانو لكن قرن كاتقاني قرن كانا وحوشك تالتريو wasiirku maanta magaciisa kali asagu nagu lama joogo waxa nagu la joogaa waa qaranka Soomaaliyeed een markaana waxaan rabaa inaan u yeero dad badan ba markii waxay la bilaabay waxa la yiraahdo cadaaladii farcada sheegaya samee dhinaca doorka uu leeyahay halka cadaalad baan sameynaya waxaan rabaa inaan u yeero Maryan Ducaale een Maryan Ducaale waa gabar Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed aqoonyahana een waxbarashadeeda halkaan ku qaadatay een masterka sidoo kale tan ka soo shaqeysay wadanka muddo badan ka soo shaqeynaysay een dhinaca caafimaadkana oo la farabadan ka sameysay hay'ad een caafimaadna ka shaqeyso oo wadankeena wax ka qabata kaana wax ka qabata een sidoo kale to waxay walaalaysaa een arrimaha haweenka ayada wax farabadan ka qabatay een wax ramakan ila ila soo dhaweeyaan saaxibkani wala soo dhaweeyaan Maryan Ducaale bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu een dhamaan أصحاب ترى كولومبوس إن علماء الدين كا إن هجامي ياشي بالشدة وهري حسن عمر إن قبلها لين يرضى دمان قار أهان وحنسود وين يا سلام قاسم السلام يا وزير كحجين كا إن فدرال كسوماليا مستر موسى إن ويلكم تو كولومبوس أنت سكدي ما هذا لأن الله بيقصك ناتي وحنا ما هذا علنا لأن يرضي أبا بشي هوشان وماشى أسوق هاي كانتي وين الدولة دين يو دتك السعودة إن دولة دين ما أنتي إن ما ذا حذينا أنا ذكر إنه ورئيسنا ونحس ويا درسنا وحاول ما لين يادي أنا جهل كجبرة هاي وماشى سو استكتمر كشين ثمان دقائق على السنة يسمع ما أعرف ترى بيجي بارك يوفر المركب ما شاء الله. إن رنتي كافي خير الله سيو واحد بدم بوشيعي إن واحد صور إن واحد سوكو صور رئيس جبر سوماليه هو يسوماليه واحد خلاه كبدن هاي مجرتو أنت هسانع يوفرن إن واحد يقول يا ري وهل كان يسوا استاجين ما هنا سكورة تيجي واحد أقانه إن لكن سو شيعي بق ودن كمال بدن بعد شن سنة الصور عفوا وقصون ولا لسوماليه وقصو شقي een laba sano waxaan ka shaqeynayay Puntland een waxaan tagay ilaa iyo Northern Somalia meel aan ka tagin malahan waxaan ka shaqeeyay Xamar waxaan ka shaqeeyay Kismaayo marka situation ga ama xaaladda Soomaaliya si fiican baan runtii uga warqabaa een waxaan rabaa marka inaan wax yar ka iraahdo de Soomaaliya horta hadal soo koobta waxa la yiraahdo nabad baan naas la nuugale een sheekh igoorey iyo dadkii igoorey dhana way ka hadleen muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay ummada nabadgelyadu iyo sida ay aasaasiga ugu tahay wax kasta oo horumar ah markaan waxa rabaa inaan runtii u sii gogol xaaro hopefully wasiirku waxyaabo uu kaga hadli doono oo noo bayaanin doono waa islaahay su'aalo bay u badan yihiin inaan miskaxdeena isweydiino waxaan rabaa inaan iraahdo gabdhaha ama dumarka Soomaaliyeed waa in ka badan boqolkiiba konton populationka Soomaaliya arruurta 15 sano ka yarna iyaguna they account to over 20% together marka dumarka iyo arruurta Soomaaliya baa 70% iyo ka badan ah maalin kasta waxaa dhaca qarax waxaa dhacda abaar waxaa dhacda gaajo waxaa dilaaca xanuun
dadka ugu horeeyay oo masiibooyinkaas oo dhan ay ku dhacaana waa dadka bulshada ugu liita oo ah haweenka iyo caruurta. Security-ga markii aad hadda laga soo qaad incident-yasha ka dhaca Soomaaliya oo nabadgelyo darada ah, haddii ay yihiin ayagii close to 70% or over 70% of the population, macnaheedu waxa waaye marka 10 qof oo kastoo dhimata high chance oo waxaa jira inay yihiin caruur iyo dumar. Marka si ay bulshadu uga badan yihiin ayay dhibaatadiina uga badan yihiin dadkii. Sidaa darteed, sidoo kaleeto saa ogtihiinba hadda sidii loo soo qaxay, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Runtiina adduunku wuxuu isweydiiyaa waddan 30 sano ku dhawaa dagaal ka socday oo weli dadkiisii ay nool yihiin oo proud yihiin oo shaqaysanayaan, aas-aaskaas waxaa suuro geliyeyna waa ogtihiin waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyada uur leh oo jiran oo wax walba oo xaalad kasta ku jirta, shaaha banaanka la fadhida, qoryaha gadayso, biyaha dhaaminayso, ilmihii korinayso. Marka waa garan kartaan wax walba oo dhaca oo ku saabsan security la'aan ama nabadgelyo la'aan iyagii ayay caqabad ku tahay bulshadii oo dhanna. Markay iyagii shaqaysan waayaan, markay dhakhtarkii aadi waayaan, markay caruurtii iskuul u diri waayaan, bulshadii oo dhan marka saasay ku baaba'day oo aysan ku gaarayn wax horumar ah. Marka xitaa dadka meelaha hadda wax ka dhacaan oo nabadgelyadu daradu ka jirto jooga, ma ahan keliya yaa qarax ku dhintay, dadkii waxba ma shaqaysan karaan. Hadda kulli wasiirka haddaan ay arrintaas aysan run ahayn naga qancin doona, hadda si security-ga loo sugo Soomaaliya waxaa la dhigay checkpoint-ya badan oo nabadgelyada lagu sugaayo. Laakiin unforeseen consequences waxaa ah bulshadii ayay waxay ku noqdeen caqabaad. Waxa weeyaan hooyaa fool qabanaysa lama marsiin kara meeshii. Sidoo kale xaafadaha si looga gooyo balaayo inay soo dhex marto waxaa lagu daadiyay carro iyo dhagxaan iyo jidgooya la sameeyey. Jidgooyadaas marka ma ahan keliya inay dhiteer garaynayso dhibaatadii oo ay celinayso dadkii loogu talagalay, laakiin bulshadiina saameyn bay ku leedahay. Marka runtii aan waxaa isayahay security-ga Soomaaliya dumarka iyo caruurta sida u saameysay cid ay u saameysay ma ay jirto, qaasatan xagga adeega aas-aasiga ah iyo nolol maalmeedka bulshada inay soo saartaan. Sidaa darteed, waxaan rabaa insha allah in aan bal wax ka ogaado oo ay hobi inay jirto, laakiin ma arkin weli meel ay ku qoran tahay qayb siday uga yihiin dumarka Soomaaliyeed strategy-ga ah ama sidii looga hortegi lahaa nabadgelyo la'aanta ama al-shabaab lagu dabar goyn lahaa. Horta dumarka ma lagala tashte. Wadaadkii iigu horeeyay hadda wuxuu dhahay waxaas cirkii maraf ma lagu dayo qofkii dhaadi ma aha. Marka horta dumarka ma lagala tashte, runtii su-aasha ugu weyn oo qaba waxa weeye, in badan intaan Soomaaliya jooga waxaan arkay shirar la isugu yimaado oo looga hadlo gaajada ama isku dhimashada hooyadii dhalaanka ama gudniinka fircooniga, you name it. Marka shirkii markii la yimaado, rag baa halkan soo fadhiisanaya, dhowr xaboo dumaraha joogta waxay fadhiyaan gadaal. War waxaaba laga hadlooyaa dhalow iyo isku dhimashee, maxaa halkan u soo fadhiisateen, maxaa ka ogtiin dhalow iyo isku dhimasho? Yaa marka saasoo kaleeto, dadka hadda security-ga uu saameynta aadka ku hayo waa hooyada. Midda kale oo rabay in laga fiiriyo waxa waaye, ragga wax laynaayo dumar baa soo diray guryay ka soo tooseen. Wiilasha yaryarka ah oo la duufsanayo hooyooyinaa dhalay. Marka runtii haddaan la bilaabin grassroots mobilization oo guryihii radicalization ama hubka dhig guryaha hadduusan kasoo bilaabanin, kor lagama sixi kara hawshan aniga saan qabo. Waxa ay u saxmilaadahayna waxa weeyaan inaysan dumarku aysan miiska joogin. Marka dowladda iyo wasiirkeenaba waxaan farayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, runtii dadka laga hadlaayo oo dhibkooda la rabo in la xaliyo, dumarka ayaa kow ka ah inay qayb ka noqdaan. Marka sidii lagu xalin lahaa, dumarku kama caqli yara ragga, but I believe inay ka caqli badan yihiin aniga personally. I could be biased mamaysa. Marka waxaa u baahan nahay dumarka inay miiska inta soo fadhiistaan
ليه هذا سيبان الشباب وجهرتكنا ما حد جينا وحنا كنا إن اللوجة فعيد دانه وإن قف كي جهر ريب عم حكود كجدا يانا يا لا بس أرد ما قبائل وسيدي بنيا سي أنا لو أصلا قنن أيق ولي بقص عبس وحنا عن كهلي بروح حكوس وجبني يا لا بدن سؤالود هرت مجرتة دولة دملاه ده هاي إن قاب لوجو كلا سعره ده ككل إنت قرحة ده ما لنك استقرح بعدها ضد بعد انتو حالها ان ايضو under reported او اقنها ان بدن وحال الشيغة كون تنقف بعد ما تي لابعتون قف بعد ما تي ضد كاعد انتي ميقا عرور اهيد ميقا ان بحالكي ارق اهيد ميقا دمر اهيد اقوان ما لهايين وحيابها عين كاس او كو شيغة بلشيدي مركي قود اهان وحقبت كيدي اما سوسار كيد اما هر مركي دي سيد لبقو قيستي وحي داعي هر تساع ما لو فيري او ما هي سنع دي تذا نوع عاس دولد اهان een mid kale ana waxay ka hadlaysaa waxa hadda dhahayo strategyga ah in laga hortago al shabaab oo nabadgelyo lagu soo dabaalo wadanka ma lagu ma ku jirtaa grassroots radicalization ama guriga in laga soo bilaabo oo aasaaska een laga soo bilaabo hubka in dadka laga dhigo een approach ah ma ku jiraa sida neighborhood blocks iyo een siyaasadaha noocaas marka kuwaasna waxaan rabaa insha Allah inuu wasiirku uu wax ku oran karo ka yiraahdo waan mahadsantiin aad iyo aad ayaad mahadsantahay een Maryan oo ka samareen tan ka hadlayay cadaaladina waa sameeyay daqalaha waxaan siiyay ragga ka horeeyay baan daqalaha ay hadleen baan ayadana siiyay marka la isku daray een aad iyo aad baad mahadsantiin runtii daatadaasi Maryan ay wasiirka kaaga jawaabi doona een labada su'aaloodba laakiin say la tahay dad fara badan oo xataa aqoonsi balaheen ee ayaa jira markana waxaan rabaa inaan u yeero Shariif Saciid Haaji Ibrahim oo kamid ah uqaasha iyo culumada iyo wax garadka ee magaalada Columbus Ohio ee ila soo dhaweeya Shariif Saciid Haaji Ibrahim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دات كال كان سويميد قفو البتيت الكسان كسلام ايو وحان سيقار او سلام ايا دات كال كان سواق بنقابي حفل دان قروح دبضان aan ulu soo dhaweynayo wasiir ku xigeenka arrimaha amniga ee Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya Abdinaasir waxaan ku leenahay wasiir ku soo dhawow magaalada Columbus iyo North America oo imow dadkaaga ku soo dhawow iyo dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali America halkan jooga hadalka hadal badan leeyma ogala waxa la yiri saddex daqiiqo lagu soo koobayaa marka saddexda daqiiqo inaan ka faa'iideysto baan rabaa horta walaalayaal Ilaahay aan ka cabsano dadkeena Soomaaliyeed oo Islaamka ah marka koowaad marka la yeeyo Ilaahay ka cabsano waxa loo baahan yahay qofku qalbigiisa iyo afkiisa inay wada socdaan waxa laga yaabaa intaan halkaas kugu nimid caawa si qurux badan baa xaflada uga soo qayb galay wasiirku uu soo dhaweeyayna laakiin qulubteena inay kala duwan tahay baa laga yaabaa lamaana baahna run ahaantii waxaanu sharaf ku leenahay oo qiimo ku leenahay waa qarankeenni iyo dalkeenni inaynu taageero oo horumarkiisa aanu ka qayb qaadano markaas aan kala wan iska warqabnaa oo dadkeena Soomaaliyeed sidii uu sheegay gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Dheere culimadii waa kala qaybsan tahay dadkii qabiil buu kala qaybsan yahay markiinu banaanka u baahan waxa laga yaabaa qof walba qabiilkiisa iyo inuu maaragtay oo maaragtay ama halka uga soo qayb galay qabiil ahaan ama dawladdu duro waxaan anigu rabaa laba arimood inaan iraahdo mid horta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inta halkan joogtay inta kala codkay u gaaraba inaan iraahdo olayaalo aynu eegno weynu aragnaa haddii wadamada aynu joogno ama kan ha noqdo ama wadamada kale oo qurba ha noqdo aynu tusaale kaga qaadano qofkii damiir lehna in oo dib u eego yiraahdo waddankaaga sidaan qolse wa dhigtaa waxa taa lagu gaari karaana waa in la taageero dawladnimada
in la taageero weeyaan een dad islaam aanahay waxaan filayaa in badan oo ka mid ah inuu tagnay een xaramka inuu tagnay een marka een xaramka jumucooyinka ama laga khutbeynayo ama culimada ay duceynayaan duceyinka aan mar walba laga tagin waxa ka mid ah een allahumma ayid walaatu umurna wahdihim subul salaam ba ka mid ah iyey ula jeedaan waa dadka macnaha een xukunka haya oo dawladda ay u duceynayaan laga mana tago ilaahow dadka saxda ku hanuuni bay u duceyaan een marka hadaynu inaga hadda aynu dawladdu u duceyno waan u duceynaa dawladnimadana waan jecelahay in dawladda la mucaaradana muxuma oo wax la mucaarad qof mucaaradisa sheego laakiin inagu dalka madaxdeena wax ugu duceynaa ilaahow kana dhaafi hata ma niraahay ilaahow mid ka qeyb badan ugu bedelay waxaan ilaahow kana dhaafi baan raahnaa marka een dadka Soomaaliyeed intii codkii gaaray intii halka joogtaba waxaan dhihi lahaa war dawladnimo inuu macna ku yeelanayna oo qiimo ku yeelanayna qofka Soomaaliga maanta to wax qiimo ah safaarada Nairobi baan tigay hada koor sharci waraaq sharciye waxa uu waraaq Soomaaliya baan wutay oo passport iyo ciyaal aan wutay waxa lagu yiri ninkii meesha joogay oo consular ka shaqeynayay wuxuu yiri waraaqaha awdatid biir oo Soomaaliga waa trash biir been sidaas hadalkii uu yiri waa trash biir wax qiimo ah leeyeen ma laha biir suuq aan laga sameystaa biir waa run inagaan isu geysanay marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inta halkan joogtay inta kale waxaan leeyahay aynu dawladnimada taageero wasiirka waxaan leeyahay wasiir soo dhawow waa ku duceynayna dawladda aad ka socotay adigaba madaxda qarankana salaanay gaarsaano horay Columbus ah una sheeg madaxda hadii leedan mucaarado waxa weeyaan hadii dawladdu mucaarad imaayd way yelanaysaa inaad ugu dulqaadataan marka security-gana waxaan leenahay hal adkeeyo dagal wiil kuma dhashay wa ku dhimanaya dhaqaalaha guud waxbuu nooga dhimahaya dhalintii waa naga dhammaha too dhibaha la gaalay oo dhaawiciya boobka dhulka dhaawacbuu ka dhigay
dibata hata hale soho maliye islam alan kabulu huga maga ha isa lagu balamo inan barlaba hanka saha harnanu baha hanai inan balad kehinia hadnanu baha hanai ilmiga lagu badarta maha yanu baha hanai badrol kaina hainu baharnanu baha hanai quxootiina hanka buhudnanu baha hanai bannaanka istahaga soho maaliyehey birmada casa wajaluhu waxaan caawa kaha codsaday carada sooho mahali rabbihi yow colaahaad ka qaad nabadi waha cihirtayee caadi nuhugu celi waddankii waha nuhu cabtee caafimaahaad ku biir cadowga sooho gaalaana rabbihi yow gadahaal u celi qaxootiga dahadsan xeryaha hondaryehel ka helin badaha lagu dahaadiyoho mayd ku diibaa dayaal dariiqyada kuwa dayaacahaanoon dantohooda helin caruurta dullohowday xabsihiyaasha lagu dul xiray waxaa ka dambeeyey nimahaanaan damihir lahayn siyaasiga danaqta maaha yoon dantihiisa gaaran dib u heshiin iyo haddii dowladnima la helay dadkii suur dhammaahadayaa doorashuhu galaa sanadadii mahalintii barlabaahan la suuray sasantadii mahalintii barlabaahan la suuray saddex iyo toban wiil ayaa noogu sahan tageen idina waha inaad sidoohoodii u suhubidaan xurnima sahal maahaan waaye inaad u saara kacdaan allaha naaga sooho caruuxu xan sidaaha sahayn amiin ilaahi cirka tahaagayoho ciidda gogolka dhiigay caqliga nooho yehelay ciirahabtana noohogu daaray cadceedaya dayaxaanaan caad ka saharinow wada calaaha meheyey midbaha caynka yehelayow caruurya cirohole kullihii waa la ciihirsan yahay culumayiya cahami kullihii waa la cabanayaa calaa calaahu horsibaaha caawa lagu jiraa casiis baaha tahaya sooho maalinabaad u ciri warya sooho mahali dhabaha horal dhowraya waddan ilaa hartiyo xaggee towrad laga helaa dhaawacayaha dhidibtiraaha iyo dhibkahan iskaale dhaawacayaha dhidibtiraaha iyo dhulkahan iskaale waryaan dhabar jabinin shacahabkeenna dhehe manka dhurwayga cunahaya maahan deeq ka sooho dhacsaada ooyaan la dhabar jabinin shacahabkeenna dhehe manka soomaaliya aniga waxaan la tegin soomaaliya 36 sano waxaan u baahanaa waddankayga inaan u noqdo wasiirkeenna waxaan ka codsanayaa xagga amniga inaad noogu dadaasho this my aan ku weydiinayo because hooyadayo 80 sano jirta ila joogto waxay jeclaalahayd inay xamar iyo gurigeeda ay ku raaxaysato laakiin haddii bush yarto balaaya timaado adoo saabuntaadu qubaysaa xabada korkaada ka dhacdo adoo qaawan soo baxdo saw dhibaato maaha daday saas ku dhacdaan haynaa hadda oo North America la jooga weligood ma ayna tagin Soomaali 14 years ayagoo jira ugu dambeysay busha yeertay bush markay yeertay saabuuntii qubayskii asalaamiga la soo istaagay war maxaa dhacay xagee laga yimid marka waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga qaaliga farmaajana waxaad iga gaarsiinaysaa anigu waa soo kornay waxaan ka imid gobolka New York Columbus waan ka soo guuray waxaan ka imid Buffalo maxamed cabdullaahina waa isla soo kornay haddana wuu igu casuumaa waddanka asaga iyo xaaskiisa
لكن ما تجي كرا وحن كعب سنة أنا صابونتي وتو إن أنا بنا كل صباح تنكي سلام عليكم مركان وحن ربا إن أنا ويره مرت الشرف ميل فوق نوقت ميد إن ودنا ككندا نوقي ميد نين أبو تغنان يا أرت الراديو مقدسه ده جاي سنتري أدين كده ده جاي سنتري إم إم موسى يا يغني أوكي عاوة نرتشوا جا إن إم إم موسى عاوة نرتشوا جا ومحمود محمد موسى إن وريه روع داية مددر كسر شقي راديو مقدسه سيدو كرتنا أها ورياش اللغو باللابي أما اللغو أساسي إذا عدى فويس أف أمريكا سنده يكون سقال بقول سقاشين الله بدي سقاشين سده دي إن شرف أي يتهاي إن أنا كسر دويو إن كولومبوس أوهايو إيه سيدو كرتبور يومك إن إم إم موسى كسر دويو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحوي marka ugu horeysa sidii dadkii ugu horeeyay ay ugu mahadceliyeen akhyaartii iyo gabdhihii soo agaasimay meeshan quruxda badan anigana inaan iyaga laftigooda sidaas oo kale raaco oo aan iraahdo waa ku mahadsantiin xafladan quruxda badan Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalka haduu daalana waa la daayaa haddii reerku daalana waa la dajiyaa aniga runtii waxa weeye dad fara badan oo ruugcada ah oo community-gina ka tirsan ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadleen soo dhaweynta Abdinaasir Saciid Muuse anigana sidaas ilaa ayaan waxaan doonayaa inaan wixii aan ku darsan karo oo kalmadaha inaan ka jeediyo idinka waa istaqaanaan meelaha ku kulantaan haddana mal kala maarmo waxa laga soo xushaa community-ga waxa laga soo xushaa qaybaheeda haday noqon lahayd dadka elderiska ah haday noqon lahayd dhalinyarada dad baa laga soo caymayo dadkii xaflada marka qofka la soo dhaweynayo kalmada ka yiraahda aniga marka qaybta community-ga halkan ka tirsan kuma jiro sidaas awgeed waxaan codsanayaa waxyaabo yar yar inaan taabto aniga laftigeyga extension la sameeyo inaan kalmadahayga xooga wax ku darsado marka fiiriso Columbus Ohio marka fiiriso halkan aynu degantiin halkan aad degantihiin marka 15 years back fiiriso waxa ahayd meel lama galaan ah meel aanan cidna degin meel yaani dadka lagu dilo ya qurxiyay يا وح ماش هذا اللي دقين يا هاي لوتر تميو ومال حتى باركين اللي دقت لقى لا يهاي يا سمي كوميونيتي الصومالي تاو حي كنت سيسا كوميونيتي الصومالي إنه يهاي ضد ديناميك ضد هلا بورله ضد وح ديفلوب كرانكرا وحن أنا جا كوكل صانه هاي مرك ولو بربر يا سيفل وور يا ديباتو الصومالي ده مدة كجرتي inay bilow u tahay oo ay bilaabeen inay ka soo kabsadaan ma jiro dal sida qaran dumay Soomaaliya oo aan la taageerin iyaga u soo hinqanaya soo kacaya soo barbaaraya marka yeynaan mar walba dawladda timada aynaan farta ku taagin oo aynaan oran war maxay qabtay maxay yeeshay nin walba ninkii madaxa ee marka jagada loo dhiibo xilka loo dhiibo meel buu soo gaarsiinayaa kuwa ka dambeeyayna halkii bay ka sii ambiqaadi doonaan aniga marka waxa weeye aqoon ahaan xagga amniga intaan u leeyahay waa aad bay u kooban tahay waayo mehnadayda waxa ay ku jahaysan tahay aniga xilligan hadda la joogo waxaan macallin ka ahay dugsi sare oo ku yaala Toronto macallin baan waxaan ahaa over 30 years 30 sanadood waxa ay meenadeedu ku jahaysan tahay oo on the sideline ah inaan wariyeynimo ku soo shaqeeyay waxaan kaloo ku soo shaqeeyay oo aan aniga lacag iyo mushaarba kaga qaatay nin kubada college ciyaari jirana waa marka waxa weeye flexibility ga qof walba oo Soomaali u yeelan kara ayaa waxay tahay inuu yahay transferable shaqada uu yaqaan ama profession ku yaqaan
marka 1975 aniga xalana markaan galay inta amniga iga soo gaartay waxay ahayd dhererkayga waxaa lagu xushay hadaan raali iga noqonaysan ma hadli karaa ma maysi waa dhib yaa raali ka noqon marka 75 waxaan ahaa nin shaqada qaranka dadkii ugu dhaar dheeraa inta la soo xushay ee lagu qoray commandoska baan ku jiray waxaan galay balidogla leegu qoray diyaarad laba baalalay ahaan jirtay idinka dhallinyaraa tihiin inaadan dhalan baa qaarkiin u badan yihiin baan waxaan kaga soo boodi jirnay baarashuut waxaana la baray baarashuutkii sidaan annaga u samaysan lahayn markaan ku soo boodnay inaan annaga isku duwanno garabka soo saarano tagno habeenkii in nala guuraysiiyo marka waxaan ahaan jirnay haddaa fiiriso anigoo iska ardaya in intaas tababara ay dowladda ii fidiso waxaan ahaan jirnay ka waran ciidankii mushaarka ku qaadanayay wuxuu noqon karo waxaan ahayn dad runtii afrika ka cayiman oo halka ay ka gaareen xagga traininka iyo ciidamada ay ka gaareen runtii ay yihiin dad aan la qiyaasi karin taa anigoo eegaya ayaa waxaa ku tusaysaa hadda ma maqasheen kenya oo ka cabanaysa ciidan la yidhaahdo danab hana laga khaliska ilaaliyo waa dad runtii qalbi furan maskax furan oo si deg dega wax u barta ciidanka dalka soomaaliya dhallinyarada hadda jirta waa ciidan runtii aad iyo aad u tababaran shabaabka meeshay galaan waa ka saaraan laakiin ma jiro wax shabaab la yidhaahdo waa imaginary line sidii mataqaana equatorka marka la leeyahay equatorka wuxuu maraa wuxuu kala qeybiyaa hemisfeerka wuxuu u kala qeybiyaa north iyo south buu u kala qeybiyaa marka lagu leeyahay waa imaginary line waa dadka hor taagan oo aada dagaal confrontation upfront ah maa wax jira maa waa terror and fear waxay ku shaqeeyaan inay ku cabsi geliyaan iyo inay ku argagixiyaan bay ku shaqeeyaan marka fiiri nin physician ah 1668 oo la yidhaahdo Isaac Newton ayaa wuxuu soo saaray principle of motion mid ka mid ah waxay leedahay every action has an equal and opposite reaction halka aniga ma taagnaadeen haddaanu jirin equal force oo aniga celinaya haddii kale waa ila dumi lahayd maasha marka waxa weeye dowladda markay amniga sameynaysa waxa weeye waxay kula dagaalamaysaa waa fear and terror marka waa inay isticmaalaan maxaa reverse kareenka wuxuu isticmaalayaa nin baa waxaa la leeyahay maalin walbaba ninka la yidhaahdo maxamuud wuxuu ka soo baxaa hotel maka almukarama saacaddaasuu soo baxaa dowladdu u shaqeeyaa halkaasuu maraa waa soo noqdaa qadadiisa halkaas way dirsaan nin baa waxaa la leeyahay maxamuud inaa khaarijisaa la raba kan khaarijinaya cimaamad buu iska wataa maruu wataa habar fadhida oo shaah ku gadanaysa hoteelka aniga aan ka soo baxo oo la doonayo in laygu khaarijiyaa bistooladii laygu dili lahaa haysa waxaa la leeyahay u tag habartaa ka qaada bistoolada maanta ayaa fulinaysaa go'aankii maxaa dowladda u diiday inay yeelato intelligence inay habartaasoo kale yeelato maxaa u diiday maxaa ka maanacaya marka waxa weeye haddaan in yar oo aniga aan isleeyahay cabdinaasir inta yaroo aniga aan fiiriy waxay ku shaqeeyaan target assassination sidaasoo kale qof inay dilaan waxay ku shaqeeyaan miino loogu xiro baabuur qof ay rabaan inay khaarijiyaan waxay ku shaqeeyaan maqribkii marka la gaaro oo qoraxda madoobaato inay meel qarxiyaan waxay ku shaqeeyaan marka suburbska loo fiiriyo meelaha ka baxsan magaalada marka loo fiiriyo waxay ku shaqeeyaan engagement and disengagement waxa weeye meel bay qabsanayaan ma hayn karaan ciidan ay u baxdhigaan ma jiro disengagement sameynaya waa ka baxayaan marka inaa og tahay adiga how can you reverse sida u shaqeeyaan sidee adiga u reverse garayn kartaa objectiveskooda dhan maxaa waaye objectiveskooda waxa weeye inay create gareeyaan fear and terror marka counter terrorismka ayaa marka wuxuu ku shaqeynaya inay dowladdii meesha ay galaan xataa workshopyada miinooyinka lagu soo sameynayo inaad dad ku yeelato wiil yar inaa hayar garayso mushaar u qortid workshopka lagu dhisayo baalkii buuxi raalli ka noqo marka xabsi baalkii lagu dhisay inaad dad ku yeelato oo kuu soo report gareeya
marka yaana ku dheeraanin waxaan dhaqdhaqaaqiisa ninkan xooga waxa weey laftigada waxa dhaqdhaqaaqiisa dareemaya inuu isaga laftigiisa xataa waxa weeye counter narrative inaa samayso counter narrative kama hawi diintii waxay ka dhaadhiciyeen dadka kufaar baa la shaqeysa dawladda aan u jeedo waa kufaar Ethiopiaan ay wataan Mareykan ay dabada ku wataan adiga aaway narrative kaaga aaway dawladda aaway narrative kaaga nin shacab oo miskiin ah bay ku dilayaan masaajidka sidee adiga ugu adkaan weysa barbagaandada isaga uu sameeyay haa sidee ku dhici kartaa marka waxa soo dhan waxay u baahan yihiin aniga aqoonta yar oo aan xogaa yar ka soo qortay resources kooda xaq ku qiimada intimidation ganacsatada iyo intimidate gareeya hadaadan bixin bari waa qarxinaya waana qarxinaya marka waxa la yiri reer xamar ku xiraadaan dawladdu waa gacan dheerta macnaheeda ma aha inay gacantii dheer tahay ma aha laakiin ninka rartaa meesha doonta ka soo qaban jirtay baanish gareen jirtay xabsi geen jirtay ingiriiska wuxuu yiraahdaa the king has a long arm have a long arm that means waxa weeye waa isku mid marka fiirist dawladdii sida looga baqayo argagixisada waa in looga baqaa hadday doonayso inay reverse gareyso ganacsatadii waa inay baqaan oo dawladdii la shaqeeyaan shacabkii waa inay baqaan dawladdii la shaqeeyaan haddaan taa la helin balance-iga ma fiicna marka waa idin ku dheereeyay wax badan waa jeclaa inaan ka hadlo aniga halkan xoogaa maadaama aan ku cusbaabaan iska riixday marka raalli ha leega noqdo cabdinaasirna waa soo dhaweynayna asalaamu calaykum ciil maxamed waa lawyer soomaaliyeed isla markaasina wuxuu noo soo dhaweyn doonaa oo noogu yeeri doonaa wasiir ku-xigeenka amniga qaranka soomaaliyeed kabacdi wasiirka ayaa nala hadli doona assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan u jeedaa walaalkai dabcasar maasha allah aad iyo aad soo dhawow maasha allah aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa kulligii dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladan walaalkeen xildhibaankeenna marna wasiir ku-xigeenkeenna lagu soo dhaweynayo waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dhallinyaradii sharafta lahaa oo soo qaban qaabiyey xafladan walaalkeen cabdirasaaq uu ka yahay walaalkii liibaan walaalkeen cabdikaafi kulligiinba aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa insha allah waxaan rabaa inaan aad u soo koobo waxaan u malaynayaa in diyaar baa loo yahay wasiirka ku-xigeenka inuu hadlo marka insha allah anigu shaqada la idir waxay ahayd inaan wax yar ka taabto insha allah waxbarashadiisa iyo historigiisa inaan wax yar ka taabto insha allah say habariir sahra sharafta leh uga dhawaajisay waa wasiir ku-xigeenka waa nin aad iyo aad u da'yar maasha allah oo dhashay 1984 ku dhashay muqdisho magaalo madaxdeena waxbarashada wuxuu ku aaday imaam nawowi oo ku taala boosaaso uu ka baxay sanadkii 2006 marka taas waxay muujinaysaa in aad inuu da'yar yahay maasha allah xilkan culusna hadirno hayo jaamacadda wuxuu aaday wuxuu ka baxay sanadkii 2009 uu aaday Hyderabad India oo bachelor's degree uu ka qaatay jaamacadda Osmania University oo ku taala India kadibna inuu jaamacaddii marka la kulaabtay uu qaatay master's degree uu ka qaatay Missouri University oo ku taala Missouri India kadibna inuu ku laabtay oo PhD Canada hadda uu fadhiyo waana sii wadi kara hadda rabtiin waxaan u malaynayaa way caddahay aad iyo aad ninkan inuu nin yahay cilmigii iyo runtii daacadnimada iyo xifradii waa xilkan u haya markaan wax yar ka taabto insha allah shaqadu soo qabtay wuxuu ahaa professor buu ka ahaa jaamacadda bariga Afrika 2015 ilaa 2016 waliba qaabilsanaa ganacsiga business administration kadibna siyaasadda wuxuu ku soo biiray sanadkii 2016 bishii 11aad uu ka noqday xildhibaan dawladeena sharafta leh oo federaalka ah kadibna bishii 3aad 2017 markaas baa xilkan hadeer loo magacaabay oo wasiir ku-xigeenka ah amniga runtii sida looga dhawaajiyay waxaan u maleynayaa amniga wax ka muhiimsan oo hadeer Soomaaliya ma jiro amniga waa waxa ugu horeeya aad iyo aad loogu baahan yahay marka waxaan u maleynayaa si sharaf leh nalagu soo dhaweeyay xildhibaankeena marna wasiir ku-xigeenkeena waxaan u maleynayaa dad badan baa su'aalo qoriyay walaalkay maxamed faarax baan u jeedaa oo maanta dhanba saacad buu waraaq qoriyay marka aad iyo aad baan u mahadsanayaa su'aal aad u culus buu soo wadaa baan u maleynayaa marka aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa fadlan sacabka nalagu soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka cabdinaasir saciid nalagu soo dhaweeyay sacabka bismillaah dhammaan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa marti sharafta kala duwan ee reer oo ahaayo iyadoo qof walba mansabkiisa igaga gudoomaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa farxad ii ah intaan
oo reer oo haya oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah inaan hor taaganahay oo aan qirayo si sharafan oo qadarin mudan inay ii soo dhaweeyeen xafladaana aniga daraaday loo qabtay. Taasi waxay cadeyn u tahay sida mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed aad u xushmeeyaan. Marka waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiin. Mahadnaqa labaad waxaan rabaa inaan siiyo guddiga qabanqaabada xafladan oo anoo aan magacyadooda kala sheegayn si guud inaan u mahadnaqo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda Suudaanta oo rag iyo dumarba leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Marka intaa ka gudbo oo mahadnaq ah, waxaan rabaa inaan khudbadeeda hore u sii galo. Waxaa ogsoon tihiin dalka doorasha ka dhacday 2017 February 8 ee aan ku guuleysanay in aan hoggaanka dalka qabanno annaga uuna horkacayo xurmad leh mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo noo dooray mudane Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu noqdo uuna hormuud iyo u noqdo xukuumadda nabad iyo nool. Waxaa jiray marka himilooyin cadcad iyo ujeedooyin oo aan u ballanqaadnay shacabka Soomaaliyeed in aan gaarsiin doono muddada xilka aan hayno, kuwaas oo ay ugu mudnaayeen kow oo waxaa caawa ah halkaa ku soo celcelinayseen ay ahaa amniga, labo waxaa kaloo sheegteen cadaaladda. Annaga xukuumadda nabad iyo nolol cadaaladdana waxay noo tahay rugnigeena labaad, saddex la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dubhabeynta dhaqaalaha dalka oo aan aaminsannahay haddaan dhaqaale la helin inay nolosha aan dadka Soomaaliyeed u raadinayno iyo nabaddaba inaan la heli karin. Afar, soo celintii maqaamka Soomaalinimo iyo sharaftii dalkan lahaa waayihii barisamaadka. Waxaa la socotaan sharaftu waa waxa kaliya qaranka uu hubin yahay. Qarankan xilliyadii hore wuxuu ahaan jiray libaaxyada Afrika iyo caalamka oo dhan. Annaga oo qabiil u jeesanay ayaa sharaftaasi naga luntay. Marka waxaan u tafaxeedanay inaan sharaftaas soo celin hadduu Alle Ilaahay idmo. Qodobka kale waxaa weeye oo shanaad, qabiyatirka dastuurka iyo hirgelinta nidaam doorasho xor ah. Qodobka lixaadna waxaa weeye ka shaqeynta arrimaha bulshada oo iyadana laf dhabar u ah oo aan ognahay bulshada Soomaaliyeed wax badan oo u baahanta adeegyo ah inaysan helin intii burburka lagu jiray. Intaasoo dhan himiladinkeena weeye. Haddii marka aan mid mid u dul tago, waxaad ogsoon tihiin in aan amni sugno waxa ay u baahan tahay si aad awood u leedahay waxyaabihii naga gacansiin lahaa sugidda amniga inaan helno oo ugu horeeyo ciidan tayo leh. Amniga waxaa lagu sugi karaa waxay tahay ciidan tayo leh oo tirsan, ciidan gudan kara shaqo qaran, ciidan gudan kara waajibaadka loo idmaday. Ku dhowaad 12 sano waxaad maqlayseen ciidanka xoogga dalka, ciidankaas oo cadadkoodu lagu sheegay inta badan in ka badan 30,000. Waxaan dhagaynaynaa ku soo noqday weeye intii burburka ka dambeysay. Waxaa qaadnay talaabooyin aad u adag oo aan ku hubineyno tirada iyo tayada ciidanka. Waxaan u sameynay nidaamka caalamiga ah ee aqoonsiga biometric system si aan u helno
askari walba oo isagana u helay xuquuqda lagu leeyahay iyo isaga tan lagu leeyahay ogaansho sax ah loo arko askariga in markaasii biometric uu maro oo ah waxaan meel saarnay inta markaan sameeyay mushaharkoodii oo bil walba ay helaan waxaan u furnay tababaro mid dibad iyo mid dalba waxaan naqaanaa maanta tirada dhabta ah ee ciidankayaga meesha ay joogaan iyo agabkooda intaba intaas marka shaqadaas adag dawladihi naga horeeyay ama xukuumadii wax ku adag bay ahayd waxaa laga sheegay dad ka mid ah muslimiinta hore inay yiraahdeen ciidankan in la tiriyo waxay ka adag tahay qaacidada nukleerka lagu sameeyay inaan raadino marka maanta ilaahay anaga waan ugu guuleeyay bacda shida wa tacab arintaasna ilaahay waa mahadeeda iska leh tani waxay noo sahlaysaa marka ama ay noo sahashay tirintoodii kadib toddobaadyo gudahood in looga sifeeyo inta badan gobollada shabeellada hoose cadowga Soomaaliyeed ee nabadiidka ah oo aan u naqaana burcad diimeedka waxaan sidoo kale horumarinay ciidanka booliska iyo sidoorka waddanka oo aan sameeyay qaabab cusub iyo qorshooyin cadcad waxa la socotaan caasimada dalka ee Muqdisho in ay maanta ka howlgalaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee amnigoodana iyaga ay sugaan arintaasi waa arin ciidamada caalamka ay leeyihiin in boolisku uu sugo amniga shacabka waxa la socotaan booliska inuu yahay saaxiibka dhow ee shacabka marka si ay u fududaato sugidda amniga waxaan u dhaweeynay shacabka booliska ciidankeena darcadka aan waa badinay sida sheegteen oo aan u arkay talooyinkiina in la helo intelligence ama sirdoon adag oo ka hortaga intaysan wax dhicin waxa la prevention hadii aan qodobka amniga inta uga baxo waxaan rabnaa inaan jileecno ama aan jileeco qodobka cadaaladda waxaan ku guuleysanay soo nooleyntii sharciga iyo cadaaladda waddanka waxaan u madax banaynay hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda shaqadoodii waxaan u xulnay dad u qalma oo aqoonyahanna ah waxaan u xulnay dad u qalma oo aqoonyahanna waxayna ay horseeday in dadku helaan cadaalad ay isku haleyn karaan waxaan gacanta ku soo celinay dugsiyadii waxbarashada ee xukuumadda lahayd ama dawladdi lahayd goobii caafimaadka oo shakhsiyaad haysteen oo iyagoo markaas dan qaas ah u isticmaali jiray inta hore wa ilaahay mahdi in aan maanta gacanta dawladda ku soo celino wixii ay dawladda lahayd inta badan waxaan rabnaa insha Allah inta dhimanna inay gacanta dawladda soo gasho iyadoo hadhowna loo isticmaali doono danta guud hadii ilaahay idmo waxaan hantidooda u kala celinay shacabkii laga haystay guryahooda iyadoo cadaaladda loo marayo intaas oo dhan oo waxaan ku qabanay cadaaladda ugu hore toddobaadyadii la soo dhaafay shacabku u bareeraan in ay goob walba oo nabad diidku ay fartan ugu fiiqaan annaga marka
كحكومه هان وحنا ميسن هاي انا هاي ادعي شعب كصوماليا او ان ادارنا ودنكا وحا اوكتيل هدي ان ربنا ان ان كسو علينا كالنتو دنيا كلها وحان لغا مارمينين إن شعبك الصوماليات لا شقيان دولة دول وحال لغا مارمينين إن شعبك الصوماليات عيدن كودا تاغيران وحال لغا مارمينين إن شعبك الصوماليات دل كودا كردستان إسحلقان وحال أكسون تيهين مدانا محمد عبدالله فرماج مدحوينهين قرنكا إن برنامج كاس إساقو هرساد وها وحانا هدا شقا دو او آدقي كسعوتا تيار تركي قرنك ووحونا مرايا قبق قبو دادكونا وحي كودي سايان إسحلقان سيدوكا وحال كودي سايا مسحف كي قرنك دل كان ما داما ناقا عمتين كبر برنة وحانقو واجب انتينا ولي دادكا واوين او قصو برتاي لعاكتي دولادا جامعة لها اي اسكولادا كاقصو بح ان آن كوع لسان وقتي قاسي فرصاد اناقو مهلين بربر ايان كو كورني وحنا كو براني لكن وحانا قد دا عالمانت ان عرورتا يرير اي هالكا فريدا يكوى صو صعودا إنا المستقبل أصلا منه. أنا جو يرير هذا تاجر إني وحنفلا يا تدك دول لديه وحكوس وبرتي أما مسؤولين تا إني جرندو أنا إن شاء الله تعالى. قدام قصة هذا السجن هذا جدها أقوله. لدجالن كم سوق ما سوق يدوبها بين تدقاله. وحأكسون تي مسوق. وحوها بر وسقة أولو حردي قرني مدى الصومالية وحاجر جرت سعد إن لو يراهدو مدحظة ودنك وحلق ما آميني كارو لأقاها بيش عالم كان هي هذا لو ديبو هنتيدي ودنك لحراشي بحنت إيو قاذا شاد لالوش كان حلال او كان قضي شقالها دولة دحذيذ حكومة النبضية نولول وحاية دقال كمسقة كبلوضي دحذي ذا إيادة او سعد حبين والبا او اشقيس دولة دلوور قليي إن أولي ماذا ده فرنان يأس الحساب تن انتي لغو هلاي مدمدوغا إياغان الباب كلوفرو تاسي معنى هذا حوية إنهان عندنا لغا أقبلين وحمس ما سقا وانا لسعوتان إن دادي أحرينيين مانتي وحاي مسق ما سقين وحان مال يدى هيرقلي سي قرشة عد أو براحتران وحاي دبوها بيسي مشاهرات كي شقالها يعيدنك وحان أكسون تيهن إني سنقو باقن لبادي سنة عن شوقناي وح مشاهرات أرين تاسنا إن نلقو أمان ومضنة سببتو وحان او أمان قليني ومدى الصوماليات هانتيدو وآي قفك نو شقية هدي مشاهر كأن سينوينو قفكي هو يدا أما آبها لباتيسنا عن شورت لغا سوق هذا وحي لم يتهي يظل مصمع سقي تاسينا معنى هذا حوية إن هدو أن بحوين مشاهركة شقالهن أرين تدقالها مركان دبو سيرها عنه وحالة سعوتان إن عالمكو أنه أمانين دافرنان تدقالها وحالة سعوتان وكلا إن دخلي أنكار وقادني داخل يسوق الجري دولة دين أنكروا قادم
وحالا سعوتان بجت كي دولة دا إنو مانت مريو سدح مليون وانا هكسونا هاي إني سنكو في اللين وحان رجينا إنا إنا إنتا كسيب بادينو وحانا عبسانا إنا شعب كصوماليات إن أي سيئر إنتا أفضلاتو عن شور تبحيان وحالا سعوتان نظام كدين عفينتا دالك وكوشيرو شروطي نلوحي راي انت ان هذا كمرين ان قوة باسني و IMF يوالي بانكي بعدين صوماليا و دادي دين تلوغا عفل لها اني قادي ارين تاسيو ارين صوماليا دان قولوا هدي دي مها نلقى عفينا وحافظان دونا إن دلكو ديسكي سوء وبلوضه مركا وحنا جينا يا يدنا انت ديمان إنا سيدة ما يسترنو قضبك أفرادو حاوية سوعلين تقيم كي صومال نمو سيانو سوعلين قبكي يشرف كي صومال نمو وحن كوور قلينا باش عالم كإنيسان دبدم بأودعي كرين إن أن كان قونا مرتي تلاذا إي جهين تا دولدني مدى الصومالية عدي نقو احترامي ويسانا تاسي أن سو دوينينو أن سو دوينينين تي أي تاس أموقان ويسانا إن أي إسكتكتو وحالة سعوتان صوماليا waayo ma jirto dhaga aan u leenahay waxa ay sheegayaan waxaan rabnaa anaga siyaasadeena arimaha dibadda inay ku dhisnaato ama base u noqoto is ixtiraam iyo is qadarin waxa la socotaan in aan ka qayb qaadanay dadaalada nabadeenta ee laga waday bariga afrika oo madaxweynuhu uu horseed u ahaa sida dowladaha Djibouti Eritrea iyo Ethiopia intaba taasi marka waxay fududeysay in aan ku soo noqono maqaamkii Soomaaliya ee dunida iyo kulahayd bariga afrika waxaa la socotaan oo muddadii 2 sano ay xukuumadda nabadiina la jirtay waxaa ku socday hardan iyo cagajugleen nooga imaanayay qoloyinka diidan Soomaaliyada madaxa banaan Soomaaliya oo amni ah Soomaaliya dhaqaale leh Soomaaliya oo la soo baxda qeyraadkeeda Soomaaliya oo u talisa dakadaheeda hawadeeda badeeda iyo barigeeba intaba inta loo socdo la diidan yahayna waa inta waxa magaci iyo sharafti Soomaaliyeed gaarsiinay in aan qayb ka noqono masraxa caalamka waxa ognahay in ay wali aan gaarin meeshii aan rabnay balse waxa muhiim ah in aad taqaanid jidka aad horumarka u maray taasi marka waxay ka dhigan tahay waxaan haysanaa the right direction waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed in ay wadadaas cad nala qaadaan hadii Alla idmo si aan u wada guuleysano qodobka shanaad waa qabyaatirka dastuurka iyo hirgelinta nidaamka doorasho xor ah waxaan rabnaa in aan faatixada u marno wasiirkeena Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dhowaan dhintay Allaah u naxariistee wuxuuna ahaa nin nagu qaali ah Soomaali ku qaali ah shaqo weyna qaranka u hayay Allaah u naxariistee intaas waa codsi faatixada loo maro bismillaah
dastuurka qabiyaatirka dastuurka waxa uu dhaxeeyay wasaaradda dastuurka maamul goboleedyada baarlamaanka dowladda federaalka intuu waxay ay si wada jir ah uga shaqeynayeen dhammaystirka qabiyaatirka dastuurka waxaana hormuud u ahaa wasiir xoosh allah u naxariiste weli lama dhammaystirin sabab badan oo ku xeeran oo dhinacyo u kala dhaxeeya guddiyada dastuurka waxay sameeyeen dadaallo habeen iyo maalin ah waxay dib ogeys ku sameeyeen cutubyo ka badan 12 waxay taa caddaynaysaa ahmiyadda uu noo leedahay ka xukuumad ahaan dhammaystirka dastuurka waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in aan u dhammayno sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka bishii juun 5th 2018 dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay ku heshiiyeen qaabka ee doorashada 2021 u dhici lahayd iyada oo laysla qaatay inay noqoto doorasho xisbiyo lagu tartamo waddankuna noqdo hal deegaan doorasho waxaa la socotaan waa sababta 2 May 2019 xukuumadda nabad iyo nolol u ansixisay sharcigii la isla qaatay ee doorashooyinka 2021 qaabka ay noqon doonto insha allahu tacaala dowladda waxay dadaal dheeraada ku bixisay sidii doorashada u qabsoomi lahayd xilligeeda insha allah si xor ah oo xalaal ah guddiyada tubta siyaasadda loo dhan yahay waxay aada uga shaqeeyeen iyagoo ka talagelinaya xisbiyada kala duwan in si waqtiga doorashada intaan la gaarin doorashada u qabsoonto xilligeeda in dadaal walba lagu dhammeeyo si wada ogol ah oo laga wada shaqeeyo sharciga doorashada waxaana rajayn doonaa sharcigaasi inuu sii gudbo baarlamaanka haddii alla idmo guntii gunaanadkii intaas haddaan ku soo koobo waxqabadkii oo qaybo ka mid ah xukuumadda nabad iyo nolol waxay qabatay wax badan oo aan qoraalka iyo waqtiga saamaxayn baa jira oo aan halkan ka sheegi lahaa muddadii 2 ahayd waxaa noo dheeraa oo garab socday hagardaamo iyo dagaal qaawan oo nooga imaanayay dibad iyo gudo intaba taana oo runtii aan u bareerna inaan madaxa ka qarsan wax alle iyo wixii danta dalka dadkuba ay ku jiraan taasi waxay caddaynaysaa annaga xukuumad ahaan wixii qarannimada soo hujuuma in aan ama wixii danta guud ka horumarinaya danta gaarka inaan aqbalaynin dalkan wuxuu u baahan yahay dad u kaca wuxuu u baahan yahay dad si daacadnima uga shaqeeya dowladnimadoodana ilaashada haddaan intaad aan ku soo gudbo waddanka waxa uu ku dhismaa waa shacab shacabkiisa shacabka soomaalida gudaha ku nooli waxa ay soo mareen waqtiyo xanuun badan waxa ay u dulqaateen gaajo colaad iyo abaar intaasna way soo martay waa la socotaan waxaa maalin walba ku hor dhimanayay hooyo ay dhashay kii qabay iyo kii la dhashay intaba intaasna waxaa sababay saddexda shay aan soo sheegay gaajada colaadda iyo abaarta iyagoo oo dhibtaas gaaray ayay haddana diyaar u yihiin
garab istaaga dowladooda hooyada suuqa fariisata ama shaqaysata ama aabaha shaqaysta maanta askariga difaaca ku jira canshuurteeda ama canshuurtiisa ayaa bixisa iyagaana laga qaada su'aasha marka waxa weeye dadkiina qurbaha ee wax garadka leh aqoonyahanada leh gabdhaha quruxda badan leh wiilasha waxbartay ee shaqaysta leh odayaasha rugcadaaga leh way la fadhiyaan talo iyo aqoonba aad dadkiina iyo dowladdiina inaad ku biirisaan ayaan codsanaynaa waxaan codsanaynaa inaad dalkii wax ku celisaan waxaan codsanaynaa inaad ciidanka taageertaan ma dhaheenno dalka dadka jooga oo keliya ayaa wax qabtay laakiin waxaa ku ammaanan tihiin dadka qurba joogta ah inay dalkooda ku soo noqdeen oo aad noo soo dirteen dad very skilled ah oo la shaqaynaya dowladdii waxaa kaloo noo soo dirteen madaxda hadda dalka madaxdeenna sharafta leh oo na hogaamisa intiina joogtana waxaan codsanaynaa oo horeyna uga soo codsaday oo Minnesota inaad taageertaan ciidanka qalabka sida ciidan waxaa dhistay shacabkiisa ciidanka waxaa ogtihiin inuu duruufo badan ku jiro waxaa la socotaan haddaan ciidanka la taageerin oo aanan dhisan waa adag tahay su'aalaha badan ee madaxiina ka guuxaya in laga jawaabo ama jawaab loo helo oo ah amniga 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 qofka u yar ilaa qofka u weyn confusion wuxuu ku yahay amniga yaa maam waxaa tidhaahday waa baqay annagu ma baqno waa naga dulucaysaa waxaan rabnaa sida ay halkan tahay inaan halkan ka dhigno insha allah idinkuna fulaynimada iyo cabsida iska daayo dad idinka idin ka mid ah oo rag iyo dumar leh baa ku shaqeeya dhibtaas oo dalkii jooga intiina kale baqday bal lacagta la baqina ciidanka taageera haddaaba meeshii tagi weydeen nabadda ciidankee ku imaanaysa ay la taageer marka waxaan rabaa qurba joogta meel bay joogaa inaan u mahadcelino gaar ahaan reer Ohio sida sharafta lahayd inoo soo dhaweeyeen warbixinta aan siinayay waxay ahayd waxaan annaga dalka ka qabannay iyo wax badan oo annaga rabna inaan qabanno xukuumaddeenna waxay ku shaqaysaa waxay tahay tubo tubta amniga tubta cadaaladda tubta amniga tubta siyaasadda loo dhan yahay cadaaladda tubta arrimaha bulshada iyo tubta dhaqaalaha waxaa intaas loo sameeyey madaxdeenna u sameeyeen waxay tahay in wasaaradaha lagu dabagalo shaqooyinka markaa la rabo in shacabka loo gudbiyo service delivery haddii amni noqon lahayd hadday noqon lahayd arrimaha bulshada waxaa la socotaan in aan iskuullo badan gacanta dowladda lagu soo celiyey waxaa la socotaan aad ogtihiin in 20,000 oo arday ee maanta wasaaradda waxbarashada si free ah ay ardadaasi waxooda ku bartaan waxaa ogtihiin in aan soo celinay isbitaaladii hooyadii dhallaanka Martini oo aad ogaay markii hore dad gacantooda ku jiray haddana si free dadka loogu shaqeeyo waxaan rabnaa inaan wasiiradda u mahadcelino Fawziyo waxaan rabnaa in wasaaradda waxbarashada loo mahadceliyo waxaa kaloo jira in stadiumki weynaa ee Muqdisho oo loo yaqaanay tuulada ciyaarta in aan ciidankii AMISOM ee laga saaray kadibna si isxilqaan ah aan u nadiifinay haddana dhismihiisii
wadada ku jiro waan rabnay inaan dhisno ciyaartoydana ay halka ku ciyaaraan iyagoo gobolada dhan ka imaanaya wax walba arrimaha bulshada ah waxay hoos tagaan guddi hoosaadka tubta arrimaha bulshada inta ay in ka badan oo la qabtaa jira inta ay in ka badan inaan qabannaan doonina tan dhaqaalaha oo aan sheegay tubta arrimaha dhaqaalaha waxaan rabnaa in bangiga soomaaliya bangiga dhexe uu u shaqeeyo sidii hore uu u shaqeyn jiray oo ah in bangiyadii ee hoos imaan jiray hadday ahaan lahayd agriculture bank hadday ahaan lahayd development bank hadday ahaan lahayd commercial bank intaba sidii uu ku shaqeyn jiray lagu shaqeeyo waxaa la socotaan haddii aan ku guuleysano deynta cafiska in dalka uu yeelan doono lacag oo qorsheheedana uu jiro marka idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha waxaad joogtaan waddan nabad ah waxaad leedihiin saaxiibo badan waxaa ku dhiirigelin kartaan dalka inay maal gashtaan waxaa ku dhiirigelin kartaan in dowladdiina iyo dowladda la joogtaan isku xirtaan si waxyaabaha ee markaa ay nagala qaban karaan hadday noqon lahayd xagga amniga iyo hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha ee noogu fududaato waxaa ogsoonaataan gacmada jirbi wax ku gooyaan ee unity the power intiinaan caawa fadhiday inta maqan iyo inta qurbaha ku maqan haddaad dalkaas wax u ogolaataan ilaa muu hal dollar aa iska soo aruursaa noqde in wax lagu qaban karo ciidanka haddaan dib ugu noqdo baahiyihiisa waxaa ka mid ah in xerooyin ciidanku uu helo xerooyinkaas marka xerooyinka hore waa la socotaan siday u burbureen wax walbana waxaan rabnaa inaan isxilqaan ku dhisno bal idinku intaa isku tagtaan isxilqaamo oo hal ka mid a sectoriski soomaaliya inaad qalabaysaan nala dhistaan isku day waxaa kaloo isku daydaan ciidanka difaaca ku jira oo dhibaataysan oo habeen iyo maalin cadowgaasi nabadiidka ah oo burcadiimeedka ah iska dhicinaya wixii aad ku caawin kartaan inaad u geysaan ama aad ku dhiirigelisaan waa mahadsan tihiin waxay noo ballana wada shaqeen wixii talooyin ah iyo wixii tusaaleen ah iyo wixii toosin ah intaba diyaar baa la nahay dalku waa wada leennahay cid gaaroo leh ma jirto aan wada dhisanno annagoo ilbaabadeenna cid walba u furan yihiin waxaa ka dhawaajiseen qolooyinka nabadiidka ah wax walba ma lagu dayay wax walbaan ku daynaa waan oga waa maalin walba waxa weye waa daba soconaa sababtoo ah waa dhalinyaradaynu la maran habaabiyey ma rabna inay naga dhintaan ma rabna inay dad kalena dilaan maalin walbana kuwaan ka soo celinaa inta kaloo uu harteyna waxaan rajaynaynaa inay soo dhiibaan oon aan cafis u fadinno walaalayaa dalkiina dhista dalkiina ka warqaba haddii aan wax qalday sheedaan bay ka ahaatay haddaan wax saxayna ilaahay waa igaransiiyey iyo aqoonta ilaahay isiiyey marka waxaan leeyahay waddankaan u duceenno aan saxno talooyinkiinana waxaan diyaar u ahay iyadoo qoran oo tusaaleysan inaan madaxda la wadaago ama madaxweynaha mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ama ra-iisul wasaare mudane xasan cali khayre waxaan rabaa marka inaad u aragtaan dowladda inaad wax ku leedihiin dalkan wax ku leedihiin soo dhowaada waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirku su-aalaha ayaan geli doonaa haddii ilaaha idmo waan idiin mahad celinayaa su-aaluhu aada ayay u fara badan yihiin markii aan idinla hadlayay waan idin cuudaar baan idiin muujiyay waxaan idinku yidhi wasiirku waa wasiir ku-xigeenka amniga qaranka soomaaliyeed ma ahayn wasiirkii maaliyadda ma ahayn wasiirkii arrimaha dibadda ma ahayn guddoomiye baarlamaan sidoo kaletana ma ahayn madaxweyne maamul goboleed su-aasha ugu horeysa ah waxay ku socotaa wasiirka amniga puntland dabcan waa saas puntland ba wax laga weydiiyey oo ah shaqana kumuu lahaa taa macnaheeda waa ka gudba su-aashaas wasiirka ka soo jawaabi doona
su'aasha ku xigtana waxaa la weydiiyey wasiir Bayle. Wasiir Bayle, maxaad canshuurta uga soo qaadi weysay Kismaayo iyo Boosaaso? Wasiir Bayle, aan jawaabta ka sugeynaa. Su'aasha saddexaad oo ku xigta, wasiirka way quseysaa si marka dhinac laga fiiriyo, marka waan u ogolaanayaa inuu ka jawaabo, laakiin dhinaca ka tana si wasiir Bayle quseysaa. Why $100 askarta loo siiyaa? Su'aal fiican, ma xuma, xaggaan dhigaya. Laba su'aaloodba mar baan ugu ogolaanayaa inuu wasiiru ka jawaabo. Su'aashaas horeeta ee ah maxaa loo siiyaa $100 askarta? Su'aalka taa la xiriirta oo taa la mid ah oo ayadan aan ka tegayo, dabcan waa garan kartaa hadda dib layga keenay oo ahayd macnaha wasiir kuma filna askarta mushaarka la siiyo, ilmahoodiina macnaha waa gaajaysan yihiin. Adinku xildhibaana ama wasiirana mushaar oo idin waardiyana mushaar ka badan baa qaadataan. Soo waxay la xiriirtaa taasna xaggaasna uga gudbaya. Wasiirka ayaan u ogolaanayaa inuu ka jawaabo su'aasha ah $100 maxaa askarta loo siiyaa, iyo su'aashii ahayd tii cadar sheekay uu ka jawaabay oo cirka waraf ma lagu dayay, hadalkiisa ayuu kaga jawaabay oo ahayd si kasta waa isku daynay, welina cafis ayaan u fidinaynaa, wadahadalna waa la gelaynaa. Balse su'aashii ahayd Maryan Ducaale ahayd sidoo kale cirka waraf ma lagu dayo, dumarka horta ma lala fariistay guryaha oo arinta amniga ama shabaab sida looga taqoonsi lahaa ma looga tashtay? Waa isa askarta $100 loo siiyaa? Labada su'aalaha ka jawaab marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha iyo marwooyinka su'aalaha qiimaha badan noodiyey, marka hore uma mahad celinayaa. Su'aasha Maryan, Maryan gabdhuhu iyo gabdhaha annagu waxay noo yihiin laf dhabarta. Waxaa aaminsannahay hooyo hadday jirin inaan annagaba jiri karin. Dowladduna qayb weyn bay ka yihiin, waa ku ixtiraanaa. Waxaan hadda aan sheegayno oo wanaag ah waxaa sameeyey wasiirada gabdhaha ah, Allah khayr siiye. Hadday ahaan lahayd in caafimaadka gabdhaha ama caruurta ay kor u qaadaan, iyo hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada intaba inay ka shaqeeyaan. Xukuumadda nabadii nolol waxaa ogsoon tihiin in amnigana ay ka qaybgelisay gabdhaha. Waxaad la socotaan taliyaha taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Sakiya inay tahay gabar. Marka waxay ku jirtaa dadka decision makeriska ah inaad iyadana aragtaan ama la socotaan waa fiicnaan lahayd. Taasi marka annaga waxay noola mid tahay gabdhuhu mar walba ragga inay ka naxariis badan yihiin, ka lex jeclo badan yihiin, ka aaminaad badan yihiin. Ragga meesha fadhiya kolay inay hadalkaasi dhibsadaan waa laga yaabaa, laakiin waa xaqiiqaa weeye. Marka dhibtoodana sidaan u doonayna inay waddanka qayb ka noqdaan maamulkiisa, ayaa dhibtoodana aan u ogolaanin in gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ama iyada wax walbo dhacaya ee dalka guud ku dhacaya inay qaybta ugu badan iyaga gaaraan. Dalkani rag iyo dumarba mas-uuliyaddiisa annagana saaranta iyo caruur intaba. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaad saa u fahantaan, gabdhahana iyaga priority-ga aan siinay markii horeba. Su'aashaas waa ka gudbaya. Su'aasha kale waxaan hadda sheegayaa wey, askartu boqol iyo wax ka badan bay mudan yihiin, dalka duruuftiisa inaad la socotaanna waa fiicnaan lahayd. Waxaan u sameynaynaa in ciidan tayeysan oo tirsan la helo waxay tahay in askariga xuquuqdiisa uu helo. Waxaan halkan ka sheegay in markii hore 30,000 ciidan ka badan mushaharkooda aan bixin jirnay. Hadda marka ciidankii la sheegay intaa ahaa, maadaama uu ka yaraado qorshaha xukuumadda, waxay tahay in askarigu uusan xaq u lahayn ama askariga aan intaa iyo in ka badan uu xaq u leeyahay loo raadiyo. Waxaan kaloo xukuumaddeenna annagoo duruufta dalka og oo maantay aan ku faanaynaa, waxay tahay ciidankeenna inta ugu badan in annaga mushaharkooda bixino. Waa ogtihiin dowladihii naga taageeri jiray markay joojiyeen
إن أن أنجا بحني وح والبنا وحي بيس إنه قندونان بجتري وحلي رال هذه آت براتين بجتك بجتك سيس بوحو وإنكم أن إكسبنديشر وحي أهشيد أي قاب حكرا أو قرشة هذه با ويلكي وح كجرا ويريا ما في ليس أنقف والبين وح بدن لجارسيو مركا أرنت أيضا كا تقالي سا أنك سيدان إسكاقح السارني يتاكلين تيسا إذن كان إسكاقح السار ماشا أتبقولك كفير نيسان هداد إذن كتاكل دينا اللات مادان وحلقة يا ميل إنا أبو حيسو عيدن كا لكن عيدن كينا كمربنا إنا كفير سنة ظروفتو هدا كتشيرو لكن ظروف تاسوا ظروف ودن كانان هيستا ودن كوحان كشيكي دقالي سا ودد آن هدا أمرينو إينا ربنا إن دقالة هورتا لهلو سيدان كا او انغا نو ابريورتي كو سيديسا واخ لوو هيلو ماركا فلان ايدن كونا قيب كا قاتا ايدن كا تاكولنتي سوما سنتين ادي ادي يوم هتسن يحي ان سؤالها قار وحا كميدا ادي وفو حتى ان فكرك سؤال كو سوتو وزير كا ارمه دبد جيبوتي با كانتا الله oo wallahi ya marka I don't know si hadaan ugu jawaabo su'aasha soo kaleeto en su'aashan ka tamudana waxay leedahay mudana wasiir laba sano in ka badan ayaa joogtaan maxaad amniga ana ka qabateen hamar qaraxyada ku soo laabteena sababta aad ugu hortagi laadihiin aad wax uga qaban laadihiin maxay tahay isla su'aal midaas la mid ah ayaa jirta ee ah laba sano ayaa qaraxa xamar wax ka qaban laadihiin miyina ku fashilmin waa hal su'aal su'aalay tahay macnaheedu xamar maxaad uga qaban weeyseen oo uga hortaga weeyseen iyo waa ku fashilateen su'aasha ka tana waxay tahay xilliban iyo wasiir in la isku noqdo goormay soo gabagabeysa waa su'aal ka tahay adana muhiimadeeda leh marka laba su'aal adana ka jawaab een markii hore aan sheegayo arimaha amniga confusion badan ba ka jira een sugida amniga ee dalka waxay u baahan yihiin mar walba in laga wada shaqeeyo oo loo qaato mas'uuliyad wadareed ciidanka habeen iyo maalin taagan haduu san shacabka la shaqeyn amniga sida u rabtaan uma sugmayo waxaan la socotaan hadda aad joogtaan wadamadan ama Yurub ha ahaado ama Mareykan ha ahaado haddii aan bac madow qaato oo aan anoo Cabdinaasir meel dhigo dadka waaweyn ee age-ka daaqadaha saaran yihiin buugaag yar yar waxba iska wataan waxay leeyihiin hebel ba halkaas soo istaagay waxay wacayaan 911 waxay leeyihiin oh someone ba halkaa yimi wax dhigay ama qof ba xaafadan soo galay aan la aqoonin markaasi dadkaas oo age-ka maxaa ku kalifay inay hoosha qabtaan waa jicelo ay ka qabaan dalkooda iyo dadkooda waa ahmiyad inay u tahay in ay hay'adahooda amniga la shaqeeyaan amniga dalka annaga ka xukuumad ahaan waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qabannay sababtoo ah ciidankii iyo qorshayaashi intaba gacanna waxa way caadadan kula dagaalanaa gacanna ciidankan ku dhisnaa haday qalab noqon lahayd iyo haday noqon lahayd agab kalaba intaas waxa aan u sameeynaa dadaal oo dhan waxay tahay sidaan u yareyn lahayn dhibaatooyinka ay geysanayaan nimanka nabadiidka ah oo burcadiimeedka ah maxamuud ba ka sheekeyay qaabkay u dhisan yihiin maraw inaan ku dheeraado waa feeris in anaga nagu dhex jira way oo aan fududeyn in markaasi si dhab ah loola dagaalami karo sababtoo ah baqdin ay qabaan ciidanka isma tusaan shacabkay ku dhex dhulmaalaysanayaan banaan ma soo aadaan oo dagaal toosna lama galaan waxaasoo dhan waxay ka tahay ku dhufo ka dhaqaa ama nabadda dalka ka jirta ama dowladnimada
أما جريتان كصوماليات قربضات كسمية أنجا أنا وطاس تحرعينا وحنقر أقعدني أيضا كإيرالية عاصمة أما جول كبنادر وحن تو برا أدرنا أيضا ودي بقصو علنا وسبيشال آه وحن كلا صارني أيضا كي نوصل دو مركورة أمني وحكسو جري وحن أديني إنتليجنسي أما سيرتون وقرة وحن سميني دغموين كإن إلا شقيان درعتك أما حوغا ودنيين تليرال إنتاس أو هولا أنه أوك دروفة هدالك كتيرة وحوال بأنه لسعونا هدانا وحن كوات كيساني إن دبتو دي آن يرينو ولسعو تانسيدي وحوار مركور وحود عجيري إني سنهات ودعين لكن وحا بمبونية dad aad moodid in si kale ay ula shaqeeyaan dad aad moodid nabada Soomaaliya inaysan rabin dad aad moodid inay ka xun yihiin in maalin la saaxdo ama la soo tooso ama la shaqeysto iyadoo aan wax dhicin marka waxaan leeyahay cadawga Soomaaliya hadallada buunbuuninta u noqonaaya mar walba ha laga taxadaro aan laga fojignaa maasantiin adi adi ayuu maadsan yahay ee wasiirka su'aashu ugu dambeeyay aan soo gudbinaya mar labaad waxa ku jirta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya su'aal ku socoto ah goorma cunqabtaynta laga qaadaya hubka Soomaaliya marka caawad baan ka soo weynaa jawaabtaas su'aashu ugu dambeeyay mudana waxay tahay laba asbuuc ka hor ayaan ka soo laabtay Soomaaliya waxaadna moodaa in xirnaasho badan oo wadooyinka ay jirto maxaa qorsha ah oo wasaaradda amniga iyo dowladdaadaba ugu qorsheysan oo xilxirnaashaasi loo gudbi kara waana markii ugu horeysay 10 sano aan Soomaaliya ku laabto ayuu yiri qofkaasi laba asbuuc ka hor ayaan ka imid waana su'aashii ugu dambeysay arinta wadooyinka meel walba caalamka markii howlgalo ay socdaan wadooyinka si temporary loo xiraa wax continuous ama si socda ma marka aad aragtaan wado marka xiran waxa socda operations aan ku bar tilmaamaysanayna cadawga Soomaaliyeed oo marka xaafadaha qaybtood ku dhex dhulam dhumaalaysanaya ma aha inay waligood xirnaanayaan anaga waxa weeye dadaalkeena nabadiidku wax fursad ah inay bulshada ku dhaxeelin ay ku dhibaateeyaan marka intaas loo qaato oo loo fahmaan jiclaan lahaa waa maasantiin adiga adayo maadsan yahay wasiirku waxaan rabaa inaan u mahad cisho dhamaan intii naga soo qayb gashay qof kasta oo meel dheer ka yimid iyo mid meel dhow ka yimidba inaan waqtigiina idinkaga mahad cisho aniga oo ku hadlaya magaca gudiga qabanqaabada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhaweyntaan wasiirka u sameeyeen iyo sida xafladdan quruuxda badan uga soo qayb gasheen iyo waqtigaan noo ajiibteen xafladdiina waa inoo xiran tahay wasiirkana marabaa soo dhawayaa leena